halkan aynu joogno waa duuleedka degmada Afgooye waxaana ku sugan sida arkaysan boqoraal dad shacab ah oo ka soo cararay walaalada xubnaha haatan ka taagan deegaanada Basra Baqdaad Alif oo deegaan kale oo door ah waxaan dadkan halkan kala kulmeen nool qoysaskan oo gaaray ku dhawaad 300 oo qoys ayaa waxa ay soo gaareen saacadihii u dambeeyay xirooyinka barakacayaasha ee duuleedka degmada tan Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose qoysaska aynu ku booqanay halka ay soo gaareen ayaa waxa ka muuqanaya xaalad nolol xumo aad u liidata iyagoona xusay inay isugu jiraan waayeelo caruur haween xamila iyo sidoo kale caruur aad u xanuunsan waxa ayna tilmaamay in aysan markaasi haysanin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka xilli ay la hadleen warbaahinta Shabeelle ayaa waxa ay tilmaameen in xilligani u baahan yihiin gurmad bani'aadanimo oo degdeg ah hay'adaha samafalka gargaarka inay wax noo qabtaan inta askayaga dhibaateysanahay biyo ma haysano meel ku seexano alaab ma haysano alaabti waa soo qaadan waaynibo marka walaalayaal waxa idin ku codsanaynaa si degdeg ina wax noo qabtaan oo deegaanka ah oo ku soo barakacnay ilaahay waa ku roon yahay boolada kale Baqdaad boolada kale Madiino liimiyaasha duqeyska diyaarada ka socota oo ilmahayn aruurahan ka baabeen oo wadankan ka soo qacanay beerahan badarkan baran ka fiigan laheen aan ka soo barakacnay oo ilmahayna iyo guriyahayna aan ka soo barakacnay baran ku naqana laayah yihiin meel aan ku naqana malaha walaalayaalo noo adeey idankana safi aan oo wanaag badan aan ka soo kacanay Basro dagaal biilaan wax unuk aan ku jiifiyeena male cadurtaani macal unuka meel had unuka aan tageena male waan ka xagnahay waxaan ka codsanaynaa meeshaas ma aragto hooy ma haysano waxa ma haysano waxaan xuna ma haysano gogolaan ku jiifana ma haysano walaalahayna Soomaaliya waxa ay noo qaban karaan inay noo qabtaan iyo waxaan waarid u nahay Soomaaliya waa kaasa walaalahood oo ma aragta indhaha yeesa ka qabsano ka daboolanin oo dhibaateysan oo guri lahayn oo ilmo gacanta ka jiidaayo oo meel ay cawada ay maaragtay waxay baarkood aan baar u helinnaana ayaashe ee way ka qaxnay buul Madiino Sabyo ilaa Baqdaad ilaa Basra marka kaam tuu kaam ee liku nool muslimkii horta aan deganaa yala nool iyo iskala qaraabadoyna haddana walaalinta muslimiinta ama ay ku codsadaan inii qaraab wax lagu xilaha inii nahana gaarsi meeshan ka rafaadsanna joodriyalka in maal galeeyteen hungurigan dhan baru naga basna waa inuu noola qaylaantan ka soo yeereysa barakacayaashan ayaa waxa ay ku soo beegmeysa xilli kuwi kuwan ka horay halkan ku sugnaa ay markaasi xaaladooda ay ahayd kuwa aad u caakiran ayna helin wax gargaar ah Cabdi Fitaah Cali Umar Tawakkal shabakada wararka Shabeelle gobolka Shabeellaha Hoose ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.